maalintii labaad ee ulaha doorashooyinka Soomaaliland kaambeynka loogu jiro ayaa xisbiga Wadani magaalada xeebta ah ee Berbera saaka xilli hore waxay isku soo baxeen istiriidada magaalada dhexdeeda. Kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Wadani ayaana saaka iska soo bixiyey fagaaraha khayriyadda ee magaalada Berbera. Dabcan saaka dowladuska ay sameynayeen xisbiga Wadani waxa u dheeray agaasimihii guud ee wasaaradda diinta iyo waqafta ee Soomaaliland Sheikh Salamaan Saciid Cali aqil sidir gelixay iyo weliba siyaasiin kale oo dhalinyaraha oo reer Berbera ah oo iyagu saaka ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee Wadan. Haddaba hadalladii kala duwanaa ee mas-uuliinta xisbiga Wadan ee saaka ka jeediyeen fagaarahaasi waxaa ka mid ahaa sida tan: anidii sheegayaa reer Berbera, reer saaxil, madaxdii kulmiye kuwiigii hore waa ku albaabka soo galay xagga dambe eega agaasimihii guud ee diinta iyo waqafta Sheikh Salamaan hala soo dhaweeyo. Waxaa ku soo biiray xisbiga Wadani oo madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Cirro, Caaqil Berbera, Sidiiq Axmed Galiixe oo kulmiye ahaan jiray inaan ku soo biiray xisbiga Wadani. Waxaan idiin sheegayaa reer saaxil, maanta sida cadceedu ay u caddahay ayaa uu cadyahay ama shacabku uu u caddaystay inuu isbeddel doonayo. Baxaysa isbeddelka doonays, ilaahay isbeddelka haynoo dhabeeyo, ilaahay madaxdeena khayrka haynoo waafajiyo. Shire, Samsam, Inaxaasi, Morgan, Muuse Biixi, ilaahay waa la dhisayaa. Miyaa la dhisay? Soo been may noqon? Baankii Soomaaliland soo cidla maaha? Halkee baana dukaan in leeyihin? Maanta baankii waa aragtaan halku doolarku inagu tegay. Haddii lacagta dekadda ee ay xitaa qaadanayaan baanka qaranka ee saaxil loo dhigaan, doolarku 600 buu halaa soo maaha. Reer Soomaaliland waxaan su'aal baan halkan ka weydiinayaa. Reer Berbera waynu isgaranaynaa. Marka la yidhaahdo Cabdiraxmaan wuxuu idin geynayaa xamar, ma alaabaynu nahay la qaadayo? Ma kartuun baynu nahay? Cabdiraxmaan waa ka aqoonsiga keenaya, maaha ka xamarina geynaya. Anigu go'aanka waan gaadhay, waxaan gaadhay inaan ku soo biiro xisbiga Wadani. Waxaa sababay marka koowaadna waxaan mahadnaq ballaaran halkan uga dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaan madaxweynaha la soo shaqeeyay muddo dheer, 7 sano ah.